magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea maanta waxaa kulan saddex geesood uga furmay madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Kulankan ayaa furmay kadib markii maanta magaalada Asmara uu ka dagay oo uu gaaray madaxweynaha dalka Masar Abdul Fattah al-Sisi. Shirka saddex geesoodka ee u dhaxeeya dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa ah wali mid socda, iyadoo madaxweynayaasha saddexda dal shirkooda ay uga hadlayaan iskaashiga gobolka Geeska Afrika iyo xasiloonida marin biyoodka badda Cas. Shirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu sii xoogeysanayo xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena uu xumaaday xiriirka Itoobiya iyo Eritrea. Xoogga badan ayaa soo baxaya oo ku gadaamana shirkan, iyadoo la warinayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Masar Cabdul Fattah al-Sisi iyo kan Eritrea Sisi Safwaki ay dhisi doonaan isbahaysi saddex geesood ah oo ay ku mideysan yihiin dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo haatan saddexdooda ay ishayaan Itoobiya. Isbahaysiga lagu dhisay Asmara ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa uu yahay isbahaysi goboleed muhiim u ah dheelitirka xaaladda Geeska Afrika oo haatan ay ka jirto xiisadda culus, iyadoo oo suurtagal ay tahay in iskaashigooda ay ku wajahaan dowladda federaalka Itoobiya. Soomaaliya oo ishayaan Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyay galaangal xoogan la sameysanaysay Masar iyo Eritrea oo iyaguna ay si xun isugu dhacsan yihiin khilaaf xun oo kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Isbahaysigan iminka soo ifbaxaya ee u dhexeeya Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa imaanaya xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo xiisad ka dhalatay is-afgaradka ee Itoobiya la gashay maamulka Soomaaliland, kaas oo ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadana heshiis difaac iyo mid amni la gashay, sidoo kalena la saxiixatay dowladda Masar, taas oo dhanka kale wajah cusub u yeeshay xiisadda maadaama Masar iyo Itoobiya ay isku hayaan arinta webiga Nil. Wiilkaygiiow, hee, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Ko, bes, Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ile, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH. Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameeyso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.